ururka c d c h oo kaashana iyo hay-adda sidhika ayaa magaalada berbera waxa uu tababar uga furay qaar ka mid a dhallinyarada magaalada berbera. Tababarkani ayaa waxaa lagaga hadlayay qiimeynta barashada iyo xirfadaha dhismaha nabad, waxaana tababarkani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka saaxiil. waxaana ugu horreyntii waa tababarkani faah-faahin ka bixiyey deeq cismaan iyo sidoo oo kale isuduwaha barnaamijyada hay-adda sirig cabdilaahi jaamac, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay tababarkani. Waxaynu halkan maanta aynu u fadhinaa tababarka xirfadaha dhallinyarta ee dhanka peace buildingka ama dhismaha nabadda. Tababaradan oo sanadkii afraad galay waxa iska kaashaday oo maanta halkana inala jooga hay-adda la yidhaahdo sirk oo nagala joogo cabdullaahi iyo doctor uluf. Sidoo kale waxaa programka iyaguna qayb ka ah hay-adda kale hada c d c h oo nagala joogo xasan iyo deeqa. Maanta halkan iyo berri waxaynu ku qaadan doonaa tababar la xidhiidha dhanka peace buildingka, gaar ahaan peace buildingka iyo human rightka. Human rightku doorka uu ku leeyahay in la sameeyo dhismaha nabadda. Waxaynu xidhiidh ka dhexaysiin doonaa xuquuqul insaanka iyo sida muhiimka uu ugu yahay geedi socodka dhismaha nabadda. Waa meelaha ay tababarkeennu uu ku saabsanaan doono. Mashruuca kan hadda wuxuu socday 4 sano, waxaana iska kaashaday sirk oo ah Somali International Rehabilitation Center oo saldhigyadu yahay magaalada Lund ee dalka Sweden, iyo c d c h oo u dhiganta Center for Dialogue and Civic Education and Human Rights oo xasan ka jooga ka yahay. Professor Uluf waa khabiir xagga sharciga ku takhalusay ee jaamacadda Lund. Marka kunka ay 200 qof haddii ay bartaan wax walib arday jaamacada u badan, waxa weeyaan isbeddel weyn baa keeni kartaa heerka maanta ay taagan tahay Somaliland xagga nabadda, xagga dimuqraadiyadda. In meesha meel ka weyn adinkoo iskaashanaya shacabweynaha iyo dowladda inaad gaartaan heerkaas, isla markaana waxay Somaliland ku ammaanan tahay, woon aan shaki jirin. Haddaan nabad jirin, doorasho qof iyo cod lama qaadin. Doorashadaas qof iyo cod waxaa keenay nabadda keentay. Nabaddan ayaa keenay haddii shacabka iyo dowladdu aynan isku xirnayn, nabad lama gaarin. Marka ururada bulshada ee guud ahaan shacabka Somaliland iyo hogaamiyahooda dowladda oo iskaashaday ayaa keenay nabadda maanta ee ku naaloonaysa Somaliland. Marka anigu waxaan ugu talagalay tababarkan ka socday Somaliland 4 sano ugu dambeysay oo xagga nabadda ah, waan ka fulinay dhammaan 6 gobol ee Somaliland. Waxaan ku rajo weynahay inaad ka faa'iidaysateen, ururada bulshada ka faa'iidaysateen, waxaa barateenna aad u gudbisaan dadweynaha si tallaabo ka weyn tii aad gaarteen in la gaaro. waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Professor Uluf, waxaana uu ka warramay sanadadii kala duwanaa ee barnaamijyadani ay soo wadeen. waxaa gebagabadii halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka saaxiil, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay ururka c d c h iyo sidoo oo kale hay-adda sirig, isagoo uga mahad celiyay tababarkani ay u qabanayaan dhallinyarada berbera. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa qoladan sirig oo soo qabanqaabisay barnaamijkan nabadda iyo xuquuqda. Nabadgelyaduna waxay ka dhalanaysaa xaqaaga ood ilaashato iyo xaqa dadka oo aad ilaaliso. Inaad barato waxaa la yidhahdaa inta aqoon la'aani jirto adduunyada dulmiga uu jirayaa, waa lagu addoonsanayaa, waana lagu dulmayaa ilaa aad aqoon u yeelato maxaad xaq u leedahay adigu. Waxaad u baahantahay inaad sharciga dalkaaga baratid, inaad xaquuqlisaanka baratid, inaad waxaad xaq u leedahay baratid, heshiisyada shaqo iyo kontraagyada aad saxeexayso inaad iska akhrido, inaad weydiiso ciddii aqoon u leh haddaanad garanaynin, inaad marjacaad u noqoto aad leedahay, inaad garato qaabka aad u heli lahayd. Marka lagu leeyahay xaquuqlisaan, cid qori sidata oo ku ilaalinaysa ma jirto, laakiin waxaa lagu siiyey habkii iyo nidaamkii aad xaqaaga ku heli lahayd. Adduunyada xitaa hore u martay waxay u samaysan tahay waxaa lagu siiyey hannaan aad raaci karto, aad xaqaaga ku doonto, laakiin cid gaar ka ahayso xaqaaga ilaalinaysa ma jirto.
إلا الحق هذا برتنا مو جان كرسيد وح حق لجوجلية يوح على جوجلهاين. And وقدام بين آت بالغوما نقيا دمانتي نحن كرتشيني نكفى دي ستون سان والسلام. عبد الرزاق قاسين تلفزيون كصاب بربرة. واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي. متكيش سما. ما شاء الله. صح ما عطوش بسيط. واحد كوش بتحيل مفرم. طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها.